ويدوركني وعد ويدوركني وعد ويدوركني وعد بالله قدوك سدا ورن وعد بالله قدير سدا ورن وعد بالك ودد عليس أخيانك قدرود وينو عدك قسي مشرحين تقولياش وكيل لدى يديغانك قبل كساحيل محمد إبراهيم دبلي يا محمد شامع ليبان ayaa maanta kulan qada sharaf ugu sameeyay hoteelka Mansour ee magaalada Berbera taageerayaashoodii kala soo shaqeeyay hawlihii isdiiwaan gelinta codbixiyayaasha sidoo kale waxa kulankani lagaga hadlayay sidii loo dardar gelin lahaa hawlaha doorashooyinka ee dhawaan la filayay inay dalka ka qabsoomaan waxana kulankaasi ka soo qayb galay taageerayaal aad u tira badan oo isaga kabila yimi gobolada dalka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga cod oo ka mid yahay Injineer Faisal Cali Waraabe ugu horeyna waxa xafladdaasi ka hadlay waayeelka waxgaradka dhalinyarada odayaasha iyo haweenka taageerayaasha oo ah labadaasi musharax iyagoona halkaasii ka cadeeyay inay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba labadaasi musharax labada xildhibaan ay ugu mahadnaqayaan dadkii taageerada u hayay waxaan leeyahay ilaahay hayna gaarsiiyo halka aynu ku talagalnay musheeda alla hayna gaarsiiyo labada musharaxna alla ha gaarsiiyo halka ay ku taamayeen inay gaadhaan gaar kugu tashaday taa waxay isugu geeyeen inay ku tashadeen qabaalin maxamed dable iyo maxamed jaamac ilaan inay soo saaraan waxa walaal soo saaraan waxaa reer kugu tashan ayaa la keenay oo wareera taaga way wasabadu haddana waxay arkaa biilka gooyeen waad arkaysaan deere haweenoodiisa watayn halkaa isugu yimi waa arkaysaan inaan dhexdi ka baqnayna waa arkaysaan inaan horaysa iyo dambaysaya dhammaad ilaa furato yasab aanu taageero mugiyo miisaanle ugu una garab joogo labada musharax ma aragtaan ila dable iyo maxamed jaamac liibaan halkan maanta xafladna labada musharax iyo madaxda xisbiga ay isugu yimaadeen waa la og yahay waa walaalnaha taageerayaashii haddaanu nahay sidaa iyo si ka qurux badan ayaanu haddii ahayna gaarsiyo ku dhammaynayna waxaa la doortaa horta qofkii isagu marka hore naftiisa wuxuu tahay ee wax weyn qabsaday oo samaystay waxaa la doortaa hogaamiye aaminsan inuu hogaamiye yahay idinkana idin hogaaminaya gobolkana hogaaminaya dadka dhan hogaaminaya isagana wax karsanaya idinkana wax diin karaya idinkana wixii idinka baahan yihin ilaa maanta saxafka u duntaan idinkama baahnee waxay idinka baahan yihiin inta halkan ka maqanayaan inala fadhiin inaa ugu tagtaan oo inay doortaan aa u weydiisaan waxa aad ka turjumaysaan ama aad si cad u sheegaysaan maansadii ahayd laba midabka dayracada dacda tobad ku wada jiray hidihiyo dalkiisiyo dun wanaagsanaantaa midna geel ku dari karaa midna looga daaya waxaanu leenahay labadoodaba inaanu dooran doono inaanu awoodda saari doono sidaa ayaanu soo guulaysaa sidaasoo utaadana ma aha halkan waxaa ka muuqda taageerayaashii labada musharax ee laba maxamed ee ka sharxay dadku gowrud dadweynaha hadda wuxuu ka kooban yahay dhammaan bulshoweynta gobolka saaxil maaha dadweyne ku kooban shilib ama qola yar waxay musharaxiin u yihiin oonu ku sharaxaynaa oonu ku taageeraynaa haddaanu nahay bulshoweynta gobolka saaxil waa maxamed dable waa la joogay maya ama duuliyaha degmada saaxil ayaa la joogay caruur dole lama hayo hamigayna inaan golaha gaarsiiyo maaha hadday cirka ka shareynayso dayaal tegayso wallahi wax dagalamaya maxamed jaamac liibaan waa nin dhalinyaraa igaya intayna badan waa garanaysa waa nin inaga ceebna dhammaan ahaan iyo reer ahaanba haddaanu nahnay anoo ka hadlaya degmada shiikh kana socda dumarka reer shiikh inaan waxaan doonaynaa wax noo kartaan berbero kaliya inaad wax noo kartaan ma doonina maanta laakiin saaxil oo dhan baan ku soo wada jeednaa say tahay weeyaan
sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay labada musharax ee kulankaasi u qabtay taageerayaashooda oo iyaguna halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha u qorsheysan inay qabtaan doorashooyinka soo socda iyo sidoo kale hadii ay ku guuleystaan doorashooyinkaasi qorshayaasha ay ku dhaqi doonaan deegaamada ay u sharaxan yihiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay nagu kulmiyay xafladan aad iyo aad iyo aad u qiimaha badan muddada dheer aynu sugaynay ee kulmiisatay saddexda arrimood ee waaweyn maanta. Kow, marka ugu horeysa inaanu halkan aynu ku kulanay qada sharaf iyo shaaci wada socota oo huwan mahadnaq aan u jeedinayno aniyo maxamed jaamac liibaan taageerayaashayada guud gaar ahaan howlwadeenadii kambeynka qolada hargeysa toog dheer iyo degmada sheekh iyo berbereba oo halkan ku dhan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa sidii qiimaha lahayd ee sharafta lahayd hawlkarnimada, daacadnimada iyo dadaalka ku dheehnaa ee muddadii arrintaasi ay socotay ugu dhabar adeegeen u hanteen dadkii martida ahaa ee gobolladan ka soo guraynay ee halkan aanu keenaynay. Marka labaad, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marka labaad dadweynaha rag iyo dumar, waayeel, odayaasha, waxgaradka dhammaan, aqoonyahanka, culimada dhallinyarada ka soo qayb galay munaasabadan iyo martiqaadkan ee maanta isugu nimid mahadnaqa, dadkeenii doorashooyinka guddidii iyo degmooyinka ka kala yimid. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqaynaa qaabkii iyo howlihii ka soo shaqeeyeen ee diiwaangelinta iyo doorashada iyo taageerada cududeed ee muujiyeenba. munaasabadeen waxay maanta sidoo kale la kulantay ansixintii shalita guurtida iyo maanta isaguna madaxweyne ansixiyey waqtigii doorashada oo inoo noqonayso bilow oo doorashadii u bilaabantay iyo inaga munaasabadeed iyadana la kulantay. Marka guurtida iyo madaxweynaha iyagana aad iyo aad looga mahadcelinaa sida howlaha doorashada u fududeeyeen. annagu ka musharax ahaan waxaan u sharaxannahay dhammaan dadweynaha gobolka saaxil ee magacooda la dhowna haddii aanu soo baxno ku matali doono ama ku hadli doono guud ahaan gobolka dhan baan cod ka doonaynaa. Laakiin waxa gudbig u ah qoyskan ka soo jeedno iyo xaafaduna iyaduna waxay gudbig u tahay arrimaha doorashada iyo codkaba iyadana waxaan halkaana iyadana codka kaga doonaynaa guud ahaan oo ah qoyskii oo dhan oo ah beesha deerayahan nidaamkugu isagaa taariikhda sameeyaa maadmeejisinkari waxaynu ka mitaynaynaa munaasixiinta iyo ku soconayaa maskaxdu kuma jirto had iyo jeer cintaa la doorto oo keliya laakiin mujtamaciinuna ku dhex jirta. Waxaan maanta aan jecelnay inaynu ballanqaad ka bixinno talo iyo tiir u maseex badan si salaasharka adkaartiina ay uga dhalato horumarinta gobolka saaxil iyo guudaha waxaan sugannaan tusaale ugu noqono. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga ucud maxamuud cali hayste ramaax iyo guddoomiyaha xisbiga ucud injineer faysal cali waraabe oo iyaguna halkaasi ka caddeeyey inay labadaasi musharax aqbaleen. waxaan hambaryeynayaa taageerayaasha labada musharax ee halkan horteenna fadhiya maxamed dable iyo maxamed jaamac liibaan baalashii ay ku duulayeen raggan buu ahaa inaan hambalyeeyo sida wanaagsan ee maanta xaafadda iyadii ugu soo ururtay shalayda ugu urursanayd berina aynu foodka ku geli doono inaan hambalyeeyo ayaan u kacay. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ilaahay baa la soo beejiyey ilaahay subxaana wa tacaala. waxaan ku socday safar laakiin waa xaflad khayr badan ayaan ku soo kulmay. waxay dadka safar ku socdaana ducada way kacdaaye waanan ku ducaynayaa insha allahu tacaala in musharaxiinta qiimaha leh ee lasoo bandhigay ee annaga hore u ogolaanay inuu ilaahay kuwii soo baxa ka yeela dalkeeda iyo diinteen anfacna ilaah ka yeela subxaana wa tacaala ka bari. maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv berbera.